بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توا عنا ونعكسن دا وضيال هل كان هو SSTV كسر دوا هذا برنامج جارة أو كوان كاسي ومر لبعض مرتين نوية هيكون ورئيسنا إنه صاحب كان عبد الشكري محمد جامع قسال أو كم قعدير عبد الشكري دونقال عبد الشكري وحنا كورئيسنا دونا بالحارثي وجودن بيجي أرنتي كتاجني مقالة هرجيسة فنان كي محمد بيكي يوليبا فنان كي كلا محمد أحمد بكال أما عرو oo todobaadkii hore ama todobaadkan horeantiisa aan idaado magaalada Hargeysa la sheegay in qashqashaad lagu geystay inkasto oo dib weyn uu san soo gaarin hadana bal arintaas ayaan wixii ka soo kordhay ugu dambeeyay ka wareysanayna Cabdi Shukri markii hore soo dhaw oo maadsantahay markala Noor markii labaad bal aad u maadsantahay bal waxaad noo warantaa dabcan de waxa jirtay arrin hore uga hadalay oo dabcan hore uga hadashay oo ka taagnid magaalada Hargeysa inkasto de arrimaha fanka iyo waxaas aynaan aad in maareeyay loo sii bunbuniyo ama laga sii hadlo aysan mudnayn haddana maxaa u dambay horta meel wanaagsan bay hadda wax marayaan oo sida hore xaajadu waa ka soo qabowday ninkii odagaana waa hadlay iyo waliba laba maalin maantii laba nin oo meeshaan maciidooda ka soo sheegnay ninkii wax loo geystay iyo ninkii aan niri waa loo soo maray oo ahaa Cabdiraxmaan oday odayaashii shir jiraayd bay qabteen si qurux badan bay u hadleen inkastoo meel kale ay baasha u saareen meeshaas oo ah Nurow siyaasadda ha laga daayo bay aadeen anaa waa arrin siyaasadeed bay arrintan haa laakiin anagu siyaasad dee markii maana sheegin laakiin waxaan sheegnay sheeko ah afar qabiil oo kale qabiil oo kale isnaaga noqon bay ahayd laftigeenna markii aan ka degeen macnaha arrinta qabiil loo beddelo haa marka wuu hadlay ninkii mar waxaan arkay soo gaari lagu dhex wareysanayo oo liba abti leh oo leh macnaha waxas wax qarannimada iyo fankaba ku haboon maahayn sheeko noocaas leh haddana uu leeyahay shir jiraayid baan qaban doonaa shir jiraayid nio qabashadiisu oo hareeraha laga dhooban yahay kooxdiisi ay hal doorka u ahaa madaxda u ahaa hareere ay hareere tuman yihiin maana arag laakiin waxaan aragnay asagii oo saxaafadda soo fariistay oo ka hadlaya oo oranaya xaajadii saasi u dhacday waana sidii markaa annagu laftigeena ka sheegnay oo halkaan aan ka falanqeynaynay bay ahayd sidaasi sheekadu ahayd okay mar waxa jirta dabcan isaga iyo Cabdiraxmaan oday ay saxaafadda la hadleen oo uu sheegay in isaga iyo Cabdiraxmaan oday ay wada socdeen markii falku dhacay guriga iyagoo ka baxay oo banaanka u baxay dabcan dhowr gaari oo meesha ku sii diyaarsanaa dhalinyar ka soo degtay kadibna ay naftooda sida ku badbaadiyeen arrinta ayada waxa kala socota new ayada lafteedu waa la sheegsheegayaa laakiin xajadu adigu wax ka dhigiyeen gacmo gel jiray hoos baa loo dhaqaa ninkan soo meesha rajo fiican ka qaba aan dhinacna uga socon lafaad waxa liyaada fiicada tuuri doona fanka lagama ilaydo soo lagama dhamaysto marka sheekadu ninkaan mar walbaba wuu dadaya hadda weyna dadanta oo hadda sidoo hore waa xaajadu maahan way soo qaboobaysaa masha Allah aad bay u wanaagsan tahay in la xaliyo dabcan inaga ujeedkeenna wuxuu ahaa mar walba in la xaliyo arrintaasi oo aysan sii durkin dabcan waxaan hadda idin la wadaagnayna waa in maxamedna uu hadlay saxaafadda la hadlay insha Allah saxaafadana de qaarkiin ku arkayna waad ku aragteen qaarkiinna aan ku aragna anaga idin la wadaagayna hadda leed mukliibkii waxaan rabay inaan ku daro waxaa jira heeso la isku qaadqaado oo nabarka iyo afka hadalka iyo waxa fiican haddii xataa hadda la isdurdurayo koonfur iyo waqooyi isku durayaan waxa fiican inay heesaho kale la isugu jawaabo abwaanka wax curiyo hobalka u dhiibo sidaa la isugu jawaabo laga daayo qaabka qabyaalada laga daayo oo fanaanka badan yahay soomaalinimadu ku qurux badan yahay aad baad mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa Cabdi Shukri oo bal inoo dulmarayay arintaasi wixii ka ugu dambeeyay ka soo kordhay arintaasi Maxamed Cirro iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Oday waxay la hadleen saxaafadda waxaan u maleyn TV lagu magacaabo Ariel ee wariyankooga la yiraahdo Patrick Kosar ayaa clip uu ka qabtay ayaan idin la wadaagaynaa bal sida ay wax u dhaceen si ay iyaguna inoo la wadaagaan Patrick Kosar waad mahadsantahay waxaan caawa halkan soo fadhiistay horta ummada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin gaar ahaan ummada reer Soomaaliland sida fiican uga dhiidhiyeen horta badriyo wax dee cusub dhacda cusuba ayaa ahayd hawshaasina way jirtay
weerarkaas uu jiray lay gu soo qaaday oo gawaadhi dad badan ka buuxaan lay soo weeraray habeen hore ma jirtaa cid aad arrinta weerarka aad u aaneynayso amaba aad ka shakisan tahay wallaahi badri horto xilli dambe ahayd goor dambe ahayd aniga iyo cabdiraxmaan caydiid oo wada socona gurigan ka soo baxnay dabeedna ilaa 3 gaari ayaan laga soo daatay badin anaguna markaan naftaydii badbaadino ayaanu isku daynay alxamdulillah horti ilaahay unaga badbaadiyey bayahay Soomaaliland sidaad ogtahay fawdo maaha nidaam baa ka jira waad ogtahay ma jirtaa hay-adaha ammaanka ma u gudbiseen arrintiina badru waa lagu horta hawsha waa lagu guda jiraa dowladana baala sacidi waxaa ka dambeysay waa lagu guda jiraa way su-aashada igu dambaysay aad iyo aad ayaad marka hore u mahadsan tahay su-aasha bulshada isweydiinaysa ayaa ah in fanaanka aad ogtahay b k oo kenya loo soo diiday ayaa leeyihin arrintan iyo xiriirkeed iyo qorshaha facebookyada arrintaas ayaa ku jirta maxaad ka leeday si kooban wallaahi horta taa hal erey baan ka odhanayaa badriyow an waxaa la yarto fanka siyaasadda laga daayo fankii siyaasaddu meel ma wada galaan anagu fanaan baan nahay ereygaasaan odhan lahaa fanka iyo siyaasadda hala kala saar waxaa jira dad badan oo adiga ku taageersan oo si weyn qaarkood arakam u jireen baraha bulshada qolo kale si kale u dhigaysay fariinta bulshada ku taageersan ee somaliland aad u diraysaa maxay tahay wallaahi waxaan u dirayaa ad waxaan lay aad iyo aad u mahadsantihiin ani hargeysa waa magaaladaydii waana magaalada aan ku dhashay ku dhaqmay ku koray waa dalkaygii hooyo waxaan leeyahay aad baan idinku mahadcelinayaa meel kastoo joogtaan aad baan idinka mahadcelinayaa malay mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada reer Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhamma annagaa wada soconnay faahfaahinteydiina uu sheegay maxamed waana lagu daba jiraa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda meel kastoo dunida joogaan arrintan ka ficil celisay haddii af noqoto iyo haddii ficil noqoto iyo haddii baraha bulshada noqotoba aad baan u mahadsiin waxaan ku darayaa oo kale in fanka iyo la kala saaro siyaasadda oo aan fanka la siyaasadeynin fanka iyo siyaasaddu isma geeyaan mana iskalaan aad baa u mahadsantiin dhammaantiin arrintaasina insha allah abdullahi kariim waxay noqon doontaa arrin dadka reer Soomaaliland ay wax badan macnaha ay kaga tusaale qaataan aad baa u mahadsantiin dhammaantiin wayahay intaa bal haddaan kaga gudubno xidigaha geesku waxay tageen shalay magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka barnaamijkii hore aan qabanay dadka qaar waxay u arkayeen inkastoo soomaalidu san horeba u sheegnay aysan ahayn dad inta badan wax dhageystay ay yihiin dad markaba falcelin cay u badan marka ugu horeysaba waxay arkaan ka bixiyay waxay ka dhigayeen in maaragtay ama laba qabiil ama laba deegaan maaragtay dad ka soo jeeda hardan ka dhaxeeya shalay magaalada jigjiga waxaa ka dhacay macnaha xuskii 2020 ama sanad guuradii 2020 ee xisbiga deegaanka Soomaalida talidiisa haya xaflad weyn oo magaalada jigjiga ka dhacday waxaa kasoo qayb galay oo yimid fanaaniinta xidigaha geeska dabcan suugaan fara badan halkaas ka qaadeen arrinta maxaad kala socotay maxaad ka oran kartaa niyow horta meesha tagan waa gurigoodii halkay kasoo kaceen oo isla gurigoodii waxba ma waa adoo gurigaaga kasoo baxay gurigaa adeerka u laabtay guriga abtiga guriga habreerta waa sida la rabo oo maanta horena waa annagii xoogaa iftiiminay in jigjiga midka kasoo bilaaba muqdisho kusoo idlayn jiray oo kusoo gabagabayn jiray waa laga rabay marka horeba dad baa si khaldan waxaan u qaaday mooye xataa ninkii halkan ka laabtay oo marka hore ay utuntu ka kacday oo ninkii la oran jiray fanaankii Maxamed Cirro biikay xataa laftigiisa afkiisa qabyaalad lagama maqal wax qabyaalad liya lagama maqal laakiin qolaa waxaani shid shiday weliba dhibku ay gabadhuhu ama dumarku ay shidaan baa ugu dhib badan waad aragtay madaxa ka tolaayay meesha ka kacay waa waray waxaa haday yiraahdaan maanta hadday kugu soo duldhacdo hadir nuurkaana degano saas haddaad nadiifka ah waa kacaya yaa kusoo dilay buu leeyahy horeyba bilaawaha ka qaadanaya marka dowlad deegaanka jigjiga shalay xataa waxaa ka hadlayay ninkii odag ahaa oo awal guddoomihii ninkan ka horreeyey ahaa ninkii ahaa laab saalax baa xataa ka hadlayay oo meesha kasoo dhaweynaya wax ka tirtirinaya marka
دي واسيدي لو باهنا وحان توسينا اياد لفتيه دحان هادا ان كربونات كو افينيا داد نعب اني نتريني سومالي اي هال ميدات هاي عيد اللوه يسي وار رير جيكتيا عيد اللوه يسي وار هرقيسة عيد كلاوا بورمة كو كلاوا جبوتي كو كلاوا ومغدشو وكسمايو وقروي وحاسو دون والاسعانو ملكستا الله مرأي سومالي دي مركا واناق اللوغة برتي رير جيكتيا وارتا وادو قيدو حتى واحد ترتي هادا كور مر اي جروب اي يمادين خطر الظاهري جروب اي وضعتها مر وحشك تشيكتي مركاسي وحي سوق قادين هاز دي كاقا المنسي سي ماما دي ماما خطر دي بي قادين مركا هالكاسو قال مركا واحد ترتي كوحدان هبالله دي هورو صومالي اي واحد تغن تشيكتي يمي مركا يميد بوحي سمين هاز صومالي لما كترجميس اي اغانا قوني اسي امانيس لا يو بالله دي كلب كاير إن الله صار وانش علان الله هذا هو ما مقدره اللي انتو ساوغا اللي انتو قد عيسو قد عيسو كوان نسيب غروح بضان حتى واحن هايستابو كوان لفتي قودو حديقا قيسك أصل كودي تشكتيكي كيما دي أديات أدبوا ما صدق على شكر ونسوق بقولين إن فنانين الصوماليات دبعا وفنانين الصوماليات فن كون السبب إن قبيلات هي معركة قبل قبل أما قبيل قبيل اللي دحق ليه رنتي وارن هذا حن هرين وانو قدقنا هذا وانو قدقنا فنانين تو وحقوه ناكسن إنا يسن مالك وكوبنانين كوي هري تشكي وكوبنا هي معركة تشكي ونو هي سكرينا تدبعا ضد معركة سدا dad badan ay arkayeen la iska haysto maaragtay aan awood u lahayn in ay fankooda ballaariyaan oo Soomaali gaarsiyaan bay ahaayeen kuwa Hargeysa uu ku koobana ama Soomaaliland kaliya ku koobana inaysan iyaguna ku koobnaanin baa muhiim ah fanaaniinta Soomaaliyeed waa fanaaniin Soomaaliyeed meel walba Soomaali joogtana ma kala maaranto dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed magaalooyinka Soomaaliyeedna waa magaalooyin Soomaaliyeed dhulalka Soomaaliyeedna waa dhulal Soomaaliyeed sidaa darteed fanaaniintu uma heesayaan Jarmal iyo Jamaikaantoona waxay u heesaan waa Soomaali Soomaali haddii weesaan inay qabiil ama gobol gaar u heesaan ma fiicna waxa wanaagsan cid dhageysanaysa inay wada heesaan cid dhageysanaysa waa Soomaali oo dhan sida darteed shalay magaalada Jigjiga waxa joogay oo de gurigoodii ay ahayd oo xisbiga shirkiisi ama sanad guuradiisi qayb weyn ka ahaa xidigaha geeska oo runtii halkaas waliba ka qaaday hees aad u qiiro badan oo fariin dhab ah gudbinaysay si dhaban ula hadlaysay Soomaalida nabadgelyada haysata inay u gurmato Soomaalida kale ee nabadgelyada darado ay sanooyinka ugu dambeeyay ba wali la daala dhacaya وحيد
Ogaden, Ogaden, Maria
fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan haday shanta gobol ee Soomaalidu ay degan tahay ama ay leedahay aan idaado shanta gobol ee Soomaalida meel kasta ka joogaan in aysan xuduud una fan ku yeelan ba wanaagsan hadii xuduudo yar yar oo maartay gumeysi qeybiyay ay noo dhaxeeyaan fankeenu iyo saxaafadeenu midna inay yeelato gumeyn inay xiyeelato xuduud ma haboona sida daraadeed mar walba waxaan dhiirigelinaynaa in arrimaha qabyaaladda ee Soomaalida ay caanka ku tahay in mar walba fanku uu ka madax banaanado Cabdishukri aad u maasan tahay dardaarankaaga ugu dambeeya dardaarankayga ugu dambeeya waaba intaa aad u ah tiri weeye yaan la qabyaaladeyn fanka waxa isku keeni kara waa Soomaalida isku keeni kara waa fanka waxa mideyn kara waa fanka weeye waxa lagu wacyigeliyay waa isla fanka weeye marka waxaan leeyahay wadajir baan isku ognahay adoo maasan tahay kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Maxamed Jaamac qasaal oo marti noogu ahaa mar kale barnaamijka SSTV ee aan kaga hadlaynay arrimahaas fanka iyo weliba shaqooyinkii toddobaadkii ugu dambeeyay ka dhacayay dhulka Soomaalida kuwaasi oo inta badan fanaaniin Soomaaliyeed Nairobi iyo Hargeysaba la sheegay in ay dhibaato ka gaareen waxa idinla socodsiinayay barnaamijkan anigu Noor Maxamed Abdi tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadiino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.